hay'adda Haro oo ah hay'ad khayriye oo ka shaqeysa arrimaha bini'aadantinimada ayaa maanta guddida ka hortagga caabuqa coronavirus ku wareejiyay agab caafimaad oo lagaga hortagayo cudurka dunida saameeyay coronavirus ama COVID-19. Waxa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mas'uul sare oo ku hadlayay afka hay'adda Haro. Hay'adda Haro waa hay'ad ka shaqeysa arrimaha bini'aadanka ama humanitarianka waxa loo yaqaano. Waana hay'ad ay leeyihiin dad Soomaaliyeed oo u gurmada maaragtay global dhibaato meesha ay ka jirto dhammaan mantiqada ay dadka Soomaaliga ku halay degan yihiin. Xafiisna ay waxay ku leedahay halkan Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaana ka rajistargaraysan tahay ama ka diiwaangashan tahay wasaaradda qorsheynta qaranka. Marka hay'addan Haro iyadoo munaasabadda ka faa'iidaysanaysa iyo dhibaatadana caalamka aafeysay ee coronavirus, waxay maanta nasiib u heshay oo bisha Abriil aynu ku jirno 2022-ka inay ku wareejiso guddida heer qaran ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ee loo xil saaray ka hortagga aafada coronavirus agab caafimaad oo ka kooban Maria Hansenka lagu xidho ama Gloveska loo yaqaan, oo tiradoodu dhan tahay 7,000 oo qof inay qaadan karaan, iyo Gloveska ama caagyara gacmaha lagu xidho oo isna laga hortago maaragtay bakteeriyada iyo fayrasyada, oo isna 7,000 oo qof inay qaadan karaan ay ku wareejisay. Sidoo kale waxay ku wareejisay aadu guddiga liquidkan ama horahan la yidhaahdo antibacteria ama sanitizer, oo isaguna ah 1,000 xabadood oo isna loogu talagalay nadaafadda iyo jeermiska in laga dilo gacmaha. Taasi markaa hay'addu ku wareejisay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadcelinaynaa maaragtay telefishinkiinan qiimaha badan ee Star iyo dhammaan saxaafadda kale ka qayb qaatay baahinta hawshan aan wareysinay maanta, iyo sida fiican aad uga qayb qaadataan ka hortagga xanuunkan aafada ee fayraskan coronavirus. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaana uu si ballaadhan ugu mahadceliyay hay'adda Haro oo guddida ka hortagga caabuqa coronavirus ku wareejisay agab caafimaad. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo ku hadlaya afka guddida qaran diyaargarowga iyo ka hortagga xanuun coronavirus. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adda Haro oo halkan aan kala wareegayno deeq ah agab caafimaad oo ah agabka laga maarmaanka u ah la dagaalanka iyo ka hortagga xanuunkan. Aad iyo aad buu mahadsan yihiin, waa waxtar, waa gacan weyn oo aanu aaminsannahay inay tahay gacantii ugu weyneed ee dadka muwaadiniinta guduhu ayna soo gaarsiiyaan. Waana xanuunkan san hore ugu hadalay xanuun waxa weeye u baahan in muxuu ahaa dadku isku tashi qaran unba lagaga bixi karaa. Aad ba u mahadsan tihiin, waxaananu aaminsannahay insha allahu tacaala inay tani horseedi doonto in hay-adaha kale iyo ganacsatada kale iyo muwaadiniinta kale ama gudahaba dibadda jooga inay kusoo dhiirran doonaan waxtarka iyo waxqabadka iyo dadaalka aynu ugu jirno inaynu dadkeenna ka badbaadino aafadan caalamka ku habsatay. Aad baad mahadsan tihiin, waxaanu idinugu ducaynaynaa ilaahay inuu miisaanka xasanadkeeda ugu daro. Waana wax qaranku idin ogu yahay, waana dee markay ugu xun tahay ee dhibaatadu jirto ayay waxtarkana uu saameynta ugu dhow leeyahay. Taana waanu idin aqoonsannahay. Mar labaadna anoo ka hadlaya afka guddida, waa idin mahadnaqaynaa. Xariirka Star Television ka Star Hargeysa.